madaxweynaha jamhuuriyadda inuu baydhabo joogo aan u malaynayaa markuu yidhi shabaab halala dagaalamo, lama dhisin xukuumad. Weligeen anigu su'aal baan isweydiin jiray, horta Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya dalka la yidhaahda yaa u maqan? Su'aashaan isweydiin jiray. Markuu madaxweynuhu yidhi shabaab British bilku waa in shabaab lala dagaalamo, ode maxaan maana dhaabta gruubsada Soomaa wax kastaana isku day bay u baahan yihiin. Sida saaxiibka dhigdheer u sheegay, waa la dhimanayaa, naf kasta way go'aysaa. Marka la yidhaahdo halkaas isagoo ka dagaalamaya xildhibaan hebel dhintay ama senator hebel dhintay ama oday hebel dhintay, daadeer waa lagu maamuusayaa Soomaa. Laakiin haddaad sirir ku kol dhimato cid ku maamuusaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay furuntigaan isugu tagno. Aniga ma rabo inaan dul istaago wixii ah military strategy. Taasi waxay noqonaysaa baab kale iyo howl kale iyo farsamay noqonaysaa. Waxaan rabaa madaxweyne inaan kuu caddayno markaan kugu soo koobo aniga inta aan ka fahamsanahay dagaalka shabaab. Horta xisaabaan formula ku imaani. Sooma degeyso Sooma. Formulaha shabaab waa fahamsanaa. Al-shabaab formuliza waa mid cad, mid lagu qaldami kara maaha. Haddaan qorshuhu naga xumaan, shabaab waa ka adagna. Qorshuhu hadduusan naga xumaan, al-shabaab waa ka adagnahay. Sababtu tahay been bay sheegi jireen, beentiina waa dhammaatay. Diin baan wadnaa, xagganaan ka dhacaynaa, maxay kale waxaasay sheegi jireen Soomaa, wixii waa isku soo dhammaadeen. Madaxweyne, anigu hadal badan uma istaagin, mana hayo. Wixii qorsho ciidan ah hoos baan ugu hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed caawa halkan fadhiya. Haddaan shabaab ku dhiirano oo si dadnimaa ugu dhiirano, shabaab waa laga adagya. Waa soo jitaabinay, waana aragnay. Haddana kayntaan yaru ku jira, haddii webiga shabeelle koonfur ka marana, dee waa dalooshamay Sooma. Wuu dalooshamay. Meeshaan yaru haddii ku jira ee Galmudug, meeshaana waa ka saari karaynaa. Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaad caawo yar foorarto, adoo foorar dhuusan reeb ka tegi maysid, aadaad u mahadsantihiin.